بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كورك وحد كسو دواتا وحد كسو سيقدان وراري وربحنا ندين هينو الدول وين هو كدر وحيا بعد دابد دونتان إننا نديسو قد بين دونو داو ديال ساحي بيال وحاكم دا عبد العسيس حسن لفت جرين مدح وينا الدولة قولاتك كونفور قلبات سوماليا لعاق بدن كو قرش جريي دور شكر دعيسي بلد ويني الدبا لعاق تاسي إميسا أي غاري سا حنديسو قد بين دونا doorashadaasi oo laga adkaaday iyo qasaare xoogan u soo gaaray saameen intee leeg ay arrimahaasi ku keeni karaan waa sidii xaaladda guud ee markaasi lacagahaasi kaga baxay baladweyne iyo shaqsigii uu soo saartay ama uu doonayo inuu soo saaro Hirshabeel waxay qabaneysaa doorashada 4 kursi waxaan idin soo gudbin doonaa kuraastaasi magacyadooda cid hore ugu fadhiisay iyo hadii uu ku jiro kursiga xilibanad aamina hore ugu fadhiisay ee doonaysay in dib ugu soo laabato Allah u naxariistay waxaan idin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman doorashooyinkaasi qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan halkan waa nuxurka wararka daawade ku soo dhawaada oo ku soo biira la garaya shir garaya arrahdiina iyo waxa idin la tahay in ka dhiibta aynu ku bilaawno hadaba Abdulaziz Leftgren hal milyan oo dollar ayaa ugu qasaartay baladweyne xilli guud ahaan geeska Afrika malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran taasi oo ka dhalatay abaartii ugu darneed ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano ah ayay haddana Soomaaliya ugu daran tahay la yaabka saa ayaa ah in shakhsiyaadkii hoggaanka u hayay shacabka abaaruhu daran ay saameeyeen ay malaayiin dollar ku qarash gareeyeen boobka kuraas ballaadhan si ay u soo saaraan dad ay qaraabo saaxiibo ama isku aragti yihiin xilliyada abaart gobolka Bay iyo Bakool ayaa uu markaas ka nugul kuwa kale ee dalka waxayna markaas xilligan la daala dhacayaan biyo iyo baadari aad u daran oo waddanka oo dhan ka jirta hasi yeeshee Leftgren ayaa middaasi wax dan iyo dareen ah ka lahayn tusaale doorashadii kursiga hub 63 ee ka dhacday baladweyne Leftgren wuxuu ku qiyaas markaasi ku qasaariyay lacag dhan 1 milyan oo dollar si uu kursigaasi ugu boobo Maxamed Daahir oo dhanka hooyo ay walaalo ka yihiin ama isku hooyo ay yihiin hase yeeshee kursiga ma aysan helin labaduba 1 milyan oo dollar waxay min $100 markaasi u kala gaartaa 10,000 oo qoys oo reer Bay iyo Bakool ah kuwaasoo u baahan biyo ay dhuunta ku qoyan karayaan xilligan abaartu jirto waxaasan nasiib xumo markaasi ahba hoggaankan xoolays iyo xatooyo joog ah inuu markaasi u hayo hoggaanka Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan baarlamaankii 10-aad ayaa ka mid ah dadka xaqiijiyay jiritaanka lacagtaas wuxuuna markaasi isweydiiyay inta qoys oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ee ay markaasi 4 u noqon lahayd haddii dadka masaakiinta ah la siin lahaa bisha Ramadaan waa arin aad iyo aad looga xumaado in lacag ku dhow 1 milyan oo dollar lagu bixiyo kursi deegaan kale yaalo iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo dunyada u dhimanayaan biyo iyo baad la'aan abaarta darteed ayuu yiri Xuseen dhawaan waxaa soo baxayay warbixino sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdulaziz Leftgren uu in ka badan 10 milyan oo dollar uu ka sameeyay doorashooyinka baarlamaanka taasoo hadduu taalla banki ku yaalla Istanbul waxaana xoga soo baxay ay bidhaaminayeen oo ay sheegayeen in xubno dhowr ah markaasi uu siistay soo bixistooda iyo xulistooduba iyo kuwa la reebayaba markaasi lacag sidoo la mid ah diiwaangelinta xubnahaasi iyo shahaadasiintu dhammaan iyana xubnaha markaasi lacag ayay ahayd oo waxaa markaasi ku baxda lacago kale oo dheeraad ah sida markaasi 10,000 oo dollar Mareykanka lacag ku dhowdhow ama ka badan sida markaasi xubnuhu ay sheegayaan kaliya diiwaangelinta Leftgren waxa lagu eedeeyaa inuu markaasi doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhigay mid aan lagu loolamin oo xulasho ah iyadoo uu markaasi soo xulay xubno dhowr ah si la mid ah waxa uu reebay xubno aqoonyahanna ahaa oo Koonfur Galbeed baarlamaanka markaasi wax badan ku matali karayay sida Professor Dalha iyo Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari si la mid ah IBI ayaa ka mid ah xubnaha aqoonyahanka ah
ee la reebay ama sanadkan loo diiday in ay markaasi ka haraan ama ka mid noqdaan baarlamaanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdulcasiis Leftgreen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wargeys dalkaasi Turkiga kulsi horeysa sheegay in lacag markaasi 10 milyan ay markaasi taalo dalkaasi Turkiga, isagoo markaasi soo jeediyay in madaxda Soomaalidu ay markaasi dhaafsadaan lacago danaha dalkooda. Hirshabeel waxay qabanaysaa daawadeed doorashada 4 kursi. Guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal waa heer Hirshabeelle ayaa soo gudbiyay jadwalka iyo habraaca doorashada 4 kursi oo ka mid ah kuwa yaalla baladweyne. Hoggaanka maamulka Hirshabeelle ayaa muujiyay in falalka amni darro iyo weerarada lagu qalqalgelinayo doorashooyinka aysan ka hor istaagi doonin dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee ku dhiman baladweyne iyo Jowhar, kuwaas oo uu markaasi dhaafay xilligii loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo. Guddida hirgelinta doorashada Hirshabeelle SIT ayaa markaasi qabtay shalayto doorashada kursiga Hob Eber 11, kaasoo qaraxyadii baladweyne markaasi kadib ay dib u dhigeen guddiga hore, waxaana dib loo doortay Cabdirasaaq Cumar Maxamed xilli ergada musharixiinta iyo guddida doorashadu wateen, calaamad muujinaysa dhibka ka dhacay xarunta gobolkaasi Hirshabeelle. Waxaana markaasi madaxa ay ku soo xirteen maryooyin cascas dhammaan dadka iyo guddida iyo sidoo kale musharixiintu. Mar kale, guddidu waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada 4 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan doorashada labaad ee baladweyne waa Hirshabeelle ee baladweyne, kuwaas oo kale ah kuraasta kale ah Hob Eber 11, sidoo kale Hob Eber 19 iyo Hob Eber 18 iyo sidoo kale Hob Eber 39, waana tallaabo muujinaysa sida ay maamulka iyo shacabka uga go'an tahay in la dhammaystiro doorashooyinka. Sida ku cad warka ka soo baxay guddida doorashooyinka, ugu dambeyn maalinta axadda ah ayaa la soo afmeeri doonaa doorashada kuraastan, waxaana kuraastan hore ugu fadhiyay Farxiyo Maxamed Cali iyo Samiira Xasan Cabdulle, Nuur Iidow Bayle iyo Maryan Axmed Haaruun. Musharrixiinta kursiga Hob Eber 18 waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdillaahi Sambalulshe, kaasoo in muddo ah si weyn uga soo horjeeday kooxda Filla Soomaaliya fadhiisa iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna islamarkaan uu ka mid ahaa musharrixiinta sida gaarka indhaha loogu hayo kursigooda. Kursiga Hob 135 oo Fahad iyo Farmaajo ay si weyn u doonayeen inaysan ku soo bixin xildhibaanad aamina oo kulsi horeysay qarax lagu dilay oo darad ahayd, ayaa markaasi lagu soo darin kuraast la dooranayo, kaas oo xog markaasi hordhac ah ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle ka soo tegi doono baladweyne iyadoo aan la dooran kursigaas si uu u dhammaystiro kuraasta taalla Jowhar. Kursiga Hob 135, Farmaajo iyo Fahad waxay doonayaan in ay markaasi u boobaan Cumar Faaruuq, hase yeeshee dadka u dhuunduleela siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee la socda xaaladda kursigan ayaa guudlaabay ka dalbanaya in masiirka kursiga loo daayo beesha leh si ay u soo dirsadaan qof u buuxiya kaalinta Allah u naxariistee xildhibaanad aamina oo kulsi horeysay oo darad ahayd ama habeen hore ahayd qarax lagu dilay, waxaana markaasi xildhibaanad aamina lagu aasay maanta Muqdisho, halkaas oo ay markaasi dadyo kala duwan ay kaga qayb galeen. Allah u naxariiste, qabuuro ku yaalla isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay meydka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda, kuwaas oo markaasi shalayto la soo dejiyay janaasana lagu dukaday. Si la mid ahna maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha ku yaalla isbitaalka xoogga dalka. Shalay ayaa meydkeeda laga soo dejiyay Muqdisho, waxaana salaada janaasada ku dukaday ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaal hore oo Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekha, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Qeere iyo mas-uuliyiin kale. Aaska maanta ay markaasi meydka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesheeda, nabadoonno, waxgarad siyaasiyiin iyo dad kale oo ka mid ahaa asxaabta xildhibaanada oo aada ugu dhowdhowaa, qaarkoodna qaraabo, ehel, arday iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ka mid ahaa.
allahu naxariista xildhibaan amiina maxamed cabdi ayaa dhulkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay markaas u